aragta qaiye isha buhiyay egmada indahaas qaraariyay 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 edeb muxsane ere magaliyo badulya urta adiyo ilca ashqe urta adiyo ilca ashqe edeb muxsane ere magaliyo badulya sama ururiyay insan kaydiyay ontirankayga ilin baajiyay axinanina oo goldiday afabalabal abal sane afabaha al sane sama ururiyay insan kaydiyay ontirankayga ilin baajiyay axinanina idi deray nafa balabal abal sanay way nafabaha al sanay higde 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 hobalo higde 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 hilowle tobabaray iliska hayay iftiini baxay ulashada naftiyo axdi dhow uray ulashada naftiyo axdi dhow uray tobabaray iliska hayay iftiini baxay ulashada naftiyo axdi dhow uray ulashada naftiyo axdi dhow uray sama ururiyay insan kaydiyay ontirankayga ilin baajiyay axinanina in xuntiday af abalabal abal sane af abal sane sama ururiyay insan kaydiyay ontirankayga ilin baajiyay axinanina in xuntiday af abalabal abal sane